turki ayaana waxa ay yeelay aadaabti rasuulka kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri marka qof walba waxa laga hayaa waxa la tusi karaa waraaqdeedii waa taas iyo shajaradeedii waa la tusi karaa kulligood waa tana qof walba oo markaas intii laga soo guuriyey waraaqdeedii istaam ayay leedahay mid walba shiikh walba shiikha kale wuxuu ka soo qaadayleeyahay marka waa arrin caddayn ah oo muujinaysa caddaynteeda muujinaysa sidaas ayaa markaas waxaa ku ogaanaysaan arrintaas inay sax tahay waxaa hadda la furi doonaa marka insha allahu tacaala tinta ayaa la furahayaa waxaana markaas si aadaab ku jirta ayaa markaas loo arkaayaa qof walba oo markaas nasiib u yeeshay inuu arko wuxuu samaynahayaa tinta ayuu qaadahayaa wuu dhukoonahayaa labada ilmood dhexdooda halkaasuu saarahayaa markaas ayuu qofka kale u dhiibaya qofkuna gadaal ayuu ubaxayaa gabdhaha markooday leeyihiin markaas wiilal sida iyo dadka markaas nimankaana markooda ayay leeyihiin insha allahu tacaala And finally, one side was Abu Jahl, and one side was Sayyidina Bilal Habshi. Abu Jahl looked, praised Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he said, you are nothing. But Sayyidina Bilal, you are the awlad of Sayyidina Bilal Habshi. I respect all of you. Now you have to show your respect with the head of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. As much you will have iman, that much you will respect the head of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala dhinac waxaa jiray markaas Abu Jahl ayaa dhinac ahaa dhinacna waxaa ahaa Bilaal Al-Xabashi waad garanaysaan waxaad tihiin awlaaddii Bilaal Al-Xabashi ayuu dhahay maanta waxaad fursad u yeelateen inaad aragtaan markaas oo aad xushmaysaan oo respect garaysaan aadna markaas aa ugu muujisaan xushmad ugu muujisaan dintii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaad tihiin Bilaal Al-Xabashi dadkiisi ayaa tihiin Those people who respect hair, clothes, and every useful thing, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, they belong to Sayyidina Bilal, belong to Sayyidina Bilal Habshi. Those who say, no, this is nothing, what you are doing, this is bid'ah, this is shirka, they are from Abu Jahl. This is line, two lines are clear. One line is Abu Jahl side, and one line is Sayyidina Bilal Habshi. So we can decide we want to be line of Sayyidina Bilal Habshi or we want to be with Abu Jahl. Abu Jahl will say this is bid'ah, this is shirka, this is blah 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 blah. Don't listen. Just respect head of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. dhinaca kalena waxaa uu raacayaa qofkii markaas xushmad gareeya oo markaas rasuulka caleyhi salaatu wasalaam tintiisa markaas xushmeeya oo markaas caqiideeya inay tahay tintii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam tabaruka waxaa la yidhahdana waa la garanaya culimadii ayaa joogta arrintaas ma rabnaga dhex galno tabaruka waxaa la yidhaahdo waxa weeye waa wax sharci islaamka ku banaan qofkii marka la yidhahdo waxaas waa shirki iyo waa qaduuro iyo waa dawlaal caawdaa iyo shirki halkaas la aada wuxuu noqonaya uu raacaya dhinaca Abu Jahl ayuu raacaya qofka kalena wuxuu raacaya qofka markaas Bilaal Al-Xabashi ayuu raacaya And then from the Quran we have proof. When Israel, when they go for fight, they had a tabut e sakina. What was there? There was the cloth of Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam. Shoes of Hazrat Musa alayhi salatu wasalam, Asa Musa alayhi salatu wasalam, and all things of Musa alayhi salatu wasalam. Allah said to Bani Israel, you take this tabut e sakina. They was taking on the head, they was showing and making dua. Allah was giving them succeed in all battle. The other thing, when Sayyidina Yaqub alayhi salatu wasalam gets sick, his light of eyes go away, then brother of Yusuf told that our father have lost his light of eyes. He sent his kameez to Sayyidina Yaqub alayhi salatu wasalam. I said, tell to my father, he can just put on eyes. Allah will give him shifa again. So we have proof that Allah said in the Quran, these things have baraka and they have noor of Allah. They have everything baraka as when Israel was taking dua and wasila. We are also making wasila here of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. waxa uu yidhi reer bani israa'iil waxay tabarugu jireen markii taabuudka loo soo diray taabuudka waxaa ku jiray wixii markaas ku jiray aal muusa wa aal haaruuna waxyaala markaas ka haray oo atar ayaa ku jiray markaas nabiyullaahi muusa atartiisa ayaa ku jirtay oo ushiisi iyo waxyaala ayaa ku jiray ayay leeyihiin tafaasiirta markaas culimmadu way joogaan markaas waxay ku tabasuli jireen
أعتقد استمر كتير تماشى أو تابوك كتير تا أي مركز عدو كود أو رينجر أو تبوس ما أو مركز عندنا أي كبار يا رجال أنا أو صور وين يا أي مركز كنت تمر كتير أو مركز إلى أي كبار يتير نبي الله يعقوب مر كتير أو مركز ويل كيسي واي نبي الله يوسف واحد عزيز نبي الله يوسف مركز إلى هري وكير إذا هو بقميص هذا فألقوه على وجهه بوكير أو كتورة إنها مركز أفاه وجهه سكتورة قميص كي يدوسي قميص كي تدوسي بيجو مركز مركز هو قميص كسيء أو قميص كي هو مركز نبي الله مركز يعقوب وكير مركز واحد دريما هي أو صور ورنا هي مركز عيسو عرفا هي نبي الله يوسف عرفت سيا عيسو عرفا زادينا إلى يا بلاهي سيدا سلمانت عن دريما هي هذا مركز وقوي ولاش ولا يري واحد ملاينا لا إن مركز وحسي كاي يري لاو عيا ليوسف وارا لواي مركز كوي لكشوا يا ساسيري مركز لكينين أو لو كينين وكيرا إندي يوم صوفير نادي مركز مركز وقول لي ياي واحد وقعتان عهدنا هي نور تاي سيدا سلم نور ومركز أبو بركة إنسان إنه كنت رسولك عليه الصلاة والسلام الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لأمة محمد آمين اللهم اغفر لأمة محمد آمين اللهم اغفر لأمة محمد آمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين بنحضر مزاف إلى يا رب حتى ضرب مزاف إلى يا رب محمد مصطفى من حرمة مبزدران رحمة إلى يا رب محمد مصطفى من شفعتنا معيلة إلى يا رب بزدر الخير دعيمة إلى يا رب بزدر إيدك تدعيمة إلى يا رب يا رب خير نسب إلى يا رب يا رب خير نسب إلى يا رب يا رب شرلري بزدر راخ إلى يا رب يا رب أمة محمد دلليك برابرليك دلليك تزن نسب إلى يا رب kardeşlerimizi daim eyle ya Rab. Kardeşlerimizi daim eyle ya Rab. Amin. Ve selamun aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyil ummi ve ala اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى الله Muhammedin النبي
اللهم صل على سيدنا محمد النبي He said that when this come to us, it was like 5%, little bit. Small one. Now it looks, you see, it's like 5-6 centimeters because it grows. This is like ikme. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina adiga oo raali ah waxaan ka codsanaynaa in aan inta banaysan oo safka saas ah u bishaaleen leen si jamaacada kale wax u aragto saas ma yeymo saas laga dhiga xaq leen waa inuu ku soo bilaabo inta la banayo halka la banayo si ay gabdhuhuna u arkaan waxa la sameynayo waxa weeye dhinacaan ayay leeyihiin ragga dhinacaan u mara walaalayaal wax yar inuu raali ah like this they come like this from my side professor has come like this shana adu banay yadar wayna arkan inta banay shama dinu one by one yes هذا تيم كنا تيم كنا ماني يبا شانيك هو الأبدى
صدق الله العظيم. حمش عبد الكريم. كابن بيا جانسي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا